قدومي حقينك هاي يد شغالها دولة الصومالي لان عبد الكريم محمد حاجي علي يوفتي وهقامين ايو اكو سوغان مقالة عيري قابو ايا حريقا كتشري حفيزك هاي يد شغالوه كوية لندن تو قبل كسناقا انتانو حريقا كتشرين قدومي حقينك وحا وحرونتا مامولك قبل كسناقا كلان ورباين تو دبت شوكا هايد كولاية شاي برا سابك قبل كسناقا ايو مسؤوليين تلاماها كالدوان اي دولة دا waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee hay'adda shaqaalaha gobolka Sanaaga Cabdirsaaq Warsame iyo xubno kale oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan xadhigga lagaga jarayay xafiiska hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaheeda jooga gobolka waxaan ballan qaadaynaa inaan fulin doono boolis kasta iyo sharci kasta oo nalooga baahan yahay. Hay'adda shaqaalaha dowladdu runtii waa odiska shaqaalaha dowladda sida ninka odiska ama antidowrku uu u ilaaliyo lacagta ayaan hay'ad shaqaaluhuna u ilaalisaa qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya. Ay dowladdu intaa sheegayso dee ha noqoto mid gobolka timaado xafiiska gobolku waa hawshi qabto. Mar saddexaadka waxaan codsanaynaa anigoo ku hadlaya magaca isduwayaasha wasaaradaha intooda badan 28 way laakiin marka saddex dalool laga dhigo laba dalool tuurqaad bay u badan yihiin xafiisyo ma laha meel lagu xisaabtamo ma laha meel loogu soo hagaago ma laha waxaan codsanaynaa in dhul la helo marmar baan la ku xujeeyaa dhul ma haysaan hadii wasaaradda wax loo dhisayo in dhul la helo oo loo sii diyaariyo xafiisyadaas oo dowladda iyo gobolka iyo degmada hadda ka hawlgalaan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo staafka la socdaba waxay nagu mahadcelinaynaa markii ugu horreysay ee laynoo soo raro xafiiska iyo shaqaalihiisu iyo iswata gobolka laynagu keeno. baahideenna shaqaale way badnayd, aad baynu u yar gunuusaynay. meel aynu daynaqaskayga sidii nuu hadday laynoo keeno agteena aad baan ugu mahadinaynaa. kulankan wuxuu daarin yahay horta inaynu furno xafiiskii hay'adda shaqaaluhu ay ku yeelan lahayd gobolka Sanaag. waa mid ka mid a gobollada ugu muhiimsan dalka, sababo fara badan oo isbarkana awgood. kaa xafiiska runtii waxaa la keenay suduwihii, xafiiskii waa la qalabeeyey, shaqaalana waa lagu qoray. shaqaalaha inta ka dhimanna insha allah degdeg baa lagu shaqaalaysiinayaa, waa la keenaya insha allah. inta haddii bajet loo waayo, wasaaradaha kale qaar iska joogaa shaqaaluhu baa laga soo wareejin doonaa, isaga la keeni doonaa. intaa kadib markaynu xafiiska furno de waa guul aynu gaadhnay. waynu iscanaananaynaa shaqaalaha dowladdu ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya wuxuu matalayaa shacabka iyo xukuumaddaba isagaa matalaya. Cabdirsaaq Maxamed Jaamac, Cabdirsaaq Sugule, Saab TV, Ceeri Gaabo.